tijaabo la hubiyey ah. Si fiican baad u seexanaysaa. Aayadan ku soo dhawaada aayadana 1,153 jeer ayaad akhrinaysaa. Waxaana niyiisintaa inta aad akhrinaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharka dadkan la soo sheegsheegayay balaayadan dhinac ka mursi. Dhagartooda, hagartooda, balaayadooda Allah kugu filan. Alladii biyadihi malakuutu kulli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baahdeena barakaysanoo ku soo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub biidnillaah. Sida ciwaanka idinkaga muuqata waxa weeye cadowgaada ku buufi, ku buufi aayadatan insha allah. Ma jiro qof la colaytamaya ka maran ama noloshiisa ha ka xumaado ama qadiyadiisa ha ka xumaade. Insaanku sidiisaba inuu iscolaadinayo, iscadaaweyteysanayo waxaas kama suuliyo. Waana sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay, insaanka asalkiisa marka Ilaahay uu ku beeray daartii nabadgelyada iyo stress la-aanta oo ah jannada oo aadam Ilaahay ku beeray, kadibna uu khaladka ku dhacay marka lasoo saaray, ayaa wuxuu Ilaahay yiri ihbituu dhulka dego, banaanka taga, cagaarkiin qaarka kale cadow buu noqonaya. Kuwii aan muslimiinta ahayn iyo kuwii muslimiinta ahaa saasay isu laynayaan, kuwii muslimiinta ahayn sidoo kale dhexdooda, kuwii muslimiintana sidoo kale dhexdooda. Marka insaanka dabicigiisu waa sidaas. Wax kale xigsi yaan laga awood badan, meesha yaan lagaaga sarayn, yaan lagu durjin, lagu gacan bidixayn, ilaa isaga insaanka asalkiisa waxa weeye jahli iyo cadaalad darro oo dulmiya ayuu u saaxiibi. Marka midba midka kale inuu cayrsado ka suulimayo. Hase yeeshee waxaa jira cadowtinimada qaar dulmi ku timaada, qaar xasidnimo ku timaada, qaar hinaasa kale ku timaada. Marka adduunyinkan hadda aynu joogno waaba kasii fog yahayba kuwii horo, kanaba la dhihi karaa waaba ka daran yahay wixii hore u tagay. Wixii hore waxay noqonayaan iqarso. Dad badan marka waxay ka cabanayaan dad ayaga daba dhigtay oo xastay oo dhagar u degay oo balaayo oo haddana yacni waxay u geysteen iyo waxay ka galeen aysan jirin. Waxaan rabaa marka halkan inaan kugu sheego walaalaha sharaftalow, faa'iidada tan waa aayad qaaliya biidnillaah. Jaranjaradan aan kuu sheegi doono mar haddaad tahay qof arrimaha noocaasa ku ibtilaysan oo lagu imtixaamay. Wakadaalika jacalnaakum likulli nabiyin caduwan. Ilaahay wuxuu yidhi nebi kasta iska da insaane waxaanu samaynay cadow oo shayaatiinun insi waljinni ka mid ah. Marka waxba ka qaadmayaan hase yeeshee, oo Ilaahay baa siiyey awood iimaan, awood xirsixir iyo howlahaas. Aduguna tabic waxaad u tahay nebigaas, yacni raacsanta sallallahu calayhi wasallam. Marka aayadan iyo tilaabadan aan rabaa inaan idinla wadaago ayaa idinkaga faa'iideynaya insha allahu tacaala. Tijaabo la hubiyey ah. Seexo, si fiican baad u seexanaysaa. Cadow ka cabsan maysid, si fiican baad hurdaysaa. Ilaahay baad ku daysaa, Ilaahay baa kaa qabanaya insha allah. Ducooyinka inta badan ay yaqaanaan dadka waxaa ka mid ah, ama dadka qaar ka mid ah yaqaanaan, dabcan intay taqaana allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim cadow. Yani dabcan xadiis dheer oo qiso ku yimid ba kelmadaa yar ka mid tahay oo ummadihii hore boqor ka mid ahaa ayaa dad wuxuu cadaabayay oo u dhibaateynayay maxay Ilaahay u rumeeya subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii la dhibaateynayay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah. Wiilkii dhalinyarada ah marka laga samray oo khatid dhagar kasta loo degay oo wax kasta laisku dayay in lagu dilo waa la kari waayay. Markii dambe wiilkii baa yiri boqor, aniga sidan iguma dilaysiday, sidan kuu sheegi doona mar. Waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu yiri dadka isku yeer meel fagaaro ah, geedka igu xir halkaas, leebka kusoo tuur, igu soo tuur, adoo dhahaya waxaan ku tuuray leebka kan magaca rabbiga wiilkan. Maasha allah, sidii uu sameeyey boqorka cawaan buu ahaa, dadka dhan ba Ilaahay bay rumeeyeen subxaanahu watacaala. Marka wiilkan khidadihii loo sameynayay waxaa ka mid ahaa in ciidan inta lagu daro doon ay kaxaystaan badda markay marayaan la yiraahdo badda dhexdeeda ku tuura wiilkan. Marka wiilka mar walba wuxuu leeyahay allahuma inii ajcaluka fii nuxuuri, allahuma inaa najcaluka fii nuxuuri, ilaahu dhunta ugal, ilaahu adaan kugu daay. Doontiibaa qallimaysa, ayagii baa badda qaadaysaa, asagii baa soo badbaa, asagoo soconayo boqorku imaanaya wuu yaabaya. Waa qisa saxiix muslim ku taala xadiiskaas. Waxaa kaloo ka mid ah khidadihii loo degay in niman inta loo dhiibo wiilka yiri marka toonta meesha hawdka cillada ay bahalada badan geysaan
libax ku diray libax uga soo tagaa cunay halkii markay tagaan ba ilaahay libax ayuu ku diray ugu baabi wiilkii la soo badbaad marka dumoostan u sheegaya marka ducadaasna waa jirta oo sharta balaayada shayaatiinta la iskaga xijaabo hase yeeshee aayadan ku soo dhawaada iyo qaabkan tartiibkan jaranjaradan aad ii sheegi doono ilaahay wuxuu yiri laysa lahaa min duunillaahi kaashifa ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة وآية قابن وآن ديرين ليس لها من دون الله كاشفة إلهي سكدي أما إلهي أحد أنا حين أرنتن قاضي كرت مجرد ليس لها من دون الله كاشفة حانونك كوهيست إلهي مويانا عدك لما قاضي كرت عدوك يددك كدون دوني إلهي مويانا عدك لكام الدفاعي كرت ليس لها من دون الله كاشفة أرنتن مانتا إلهي بيوت الله سبحانه وتعالى آية دا صد آخرين إسا ayadu waxay ku jirtaa suuratu wan-najmi suuradii xidigta lambarkeeduna waxa weeye 108 dhamaadka suurada weeye laysa laha min duunillaahi kaashifa imisa dakhrinaysa tirada lagu tijaabiyo lagu ogaaday manfaacada iyo dheeftana lagaga helay waxa akhrinaysa 1003 jeer waa akhri kartaa iyadoo ay gaabanta laysa laha min duunillaahi kaashifa laysa laha min duunillaahi kaashifa ليس لها من دون الله كاشفة دبك يا عليسك كويستا يا أود الغصاريو يا عدوك كدون دوني وحصل من نيد كويسة ليس لها من دون الله كاشفة إلهي بكاسر فيني يودنا كام مريني كن بقول كنتون يصدق جير آخري آيداس كدي من كلمة دانده اللهم اصرف عني كيد فلان وشر إلهو يقدي إلهو يقدي فعوي دنا عيقا مرسيه هبل فلان هبل ما قعد شيء زي بلايو ما قعد قفكاس هاي شيء زي إله شرتي سي بلاي زي دين عيقا مرسي اللهم أشغله بشاغيل لا يستطيع رده إله وصغى واح مشغولية كرد وزيسك الدفاعي قفكاس واح مشغولية وإيقا مشغولية كرد إله كو مشغولية ميل كلمة ده حق لو قلوا صدع جير أيا كلمة ده سليد آيا دانا كون بغول كونتوني صدع جير كدي باد آيا دان كلا آيا دانا كسو ختم يساح آيا دان طبع وحي وطاهي تاس مركز سورة ياسين بيكو جرتها إلهي وحي لي سلام قولا من رب الرحيم سلام قولا من رب الرحيم نبت قلي يدقنا شو بيت تلماميسا إن شاء الله تعالى تاسان دهليسا سلام قولا من رب الرحيم آيات عجيبة وآيات دانا ووض بضن آيات دانا وحد أخذين سا سديد بغل طوان إيه سديد ترى ذا سديد بغل طوان إيه سديد آيات آخرينيسا وحانا يسنتا انتا اداخرينيس ان الهي سبحانه وتعالى وشرك دات كان لسو شيك شيغي بلايدان دلع كان مرسي دقرتوضا حقرتوضا بلايدوضا وحان واكرر رادني وحان كود بقلي دات كان كو مشغولي اف ايا دن كادبايا كو حسدية كو حق الهو دلع كان مرسي ليس لها من دون الله كاشفة حدا بقول بقول مركا آية دهر وآخر سيد كلمة دي آهيد اللهم اصرف عني كيد فلان وشر شركي سيد دين عيسى دين عيقى الله كدو اللهم أشغله بشاغين لا يستطيع رده كو مشغوله بقول شر مركا آية آخر سيد كلمة دار آخر كده بقول كلا آخر إلا كون بقول كنتون يصدح هذا ما يستري سيد مركا آية ده كلا آخر والسلام قولا من رب الرحيم سيد بقول طواني سيد آخر سيد الحمد لله وكفى بالله حسيبا الله كوكو فلان الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه الحمد لله إذا هيا ولا ليال وران كان هو سر تربضا بيدين سيدا ميد با كجرت ملك السلو أديك سنكرا وحك السلو ني يستوى الله إذا حفظه هري الصعودة إن كفا إلي سندون تان إلهي إذن كيس ورشيننا بارك الله فيكم ولا لها كلا لو ذاك لايك تناك إلوي مغالق ومهيم إن شاء الله تعالى سي فيدن الإنس والجن أو إنت يرأى حدنا أو إنت بضنيد ku cadawa oo lagu diray ay u naxaan oo u cibro qaataan oo meesha aayada iyo diin ba taale waxa ka qaadi kartaa is daalinin meel fariisto loo yiraado u sheer galay walaalaha kala sheer daaya like tan si hore inuu u socdo dhamaantiin barakallahu fiikum.